Delta waa mawjad kale oo aad u halis badan, kana mid ah mawjadaha kala duwan ee uu yeeshay xanuunka COVID-19. Soomaaliya ayuu si daran ugu faafayaa xilligan. Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida daran uu hadda ugu faafayo COVID-19. Toddobaadkan, dadka xanuunka laga helay guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 115, 62 ka mid ah waxay joogaan Puntland, halka 53 soo haray ay kala joogaan Somaliland, Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa calaamad muujinaysa in Puntland tahay meesha ugu daran ee hadda uu ku faafayo xanuunka COVID-19, heerkiisa saddexaad ee Delta. Gaalkacyo, magaalo mashquul badan, bulsho badanna kulmisa, waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xooggan ay u jireen labadii mawjadood ee hore ee xanuunka COVID-19. Mar kale ayay la ciirciiraysaa halista COVID-19 mawjadiisa saddexaad ee Delta. Barnaamijka Badbaado ee warbaahinta Deljir ayaa tagay cusbitaalka guud ee gobolka Mudug oo leh qayb gaar ah oo lagula tacaalo dadka la xanuunsan COVID-19. Halkan waxaa la jiifiyaa bukaanada xaaladoodu halista tahay ee la ildaran COVID-19. Hirkani waa mid halis badan, kana duwan hirarkii hore. 36 qof oo la jiifiyey cusbitaalka ilaa 3 bishii Agoost waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dumar ayaa u badan dadkaasi, waxaana cusbitaalka xanuunka ugu dhintay 14 ruux. 26 ka mid ah bukaanada halkan la jiifiyey ee 36 ah waa dumar, dhallinyaro u badan. Agaasimaha cusbitaalka gobolka Mudug, Dr. Maxamed Xuseen Aadan, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixinaya halista mawjada cusub ee ku dhex faafaysa bulshada. Gaalkacyo iyo COVID-19 waxaan soo maray saddex hir. Hadda waxaan ku jiraa hirkii saddexaad. Hirkaas saddexaad wuxuu noo bilowday 3 August bishii hore hadda dhammaatay, oo wuxuuna socdaa ilaa iyo maanta September ay tahay 6. Ilaa iyo hadda bukaanadaanu aragnay waqtigaas waxay gaarayaan 36 qof. 36-daas qof waxaan aragnay sifaalooyin badan runtii, oo aan isleenahay hirkii hore oo labaad way kaga duwan yihiin. Maxaa sifaalooyinkaas? Waxaa ka mid ah in dadka da ahaan waagi hore waxaan arki jiray hirkii hore dadka xanuunka ku dhaca waxay ahaan jireen dadka 60 sano iyo ka weyn, oo badanaa misana xanuunada kale la nool. Hadda waxaan dareensanahay fidsanaanta da'da muxuu ahaa dadka xanuunka ku dhacay, oo ilaa hadda 36 qof intii isbitaalka timid waxay taal sanadka sanad ahaana markuu qofku sanad weli gaarin, anagu waxaan dhahnaa da'diisu weli waa eber. Marka waxaa ku jira xataa ilmo jiray 14 bilood sanad iyo 2 bilood, waxaan kaloo aragnay qof dumar iyaduna 90 sano jirta. Marka dadku da'doodu intaas ayay daadsanayd inta u dhaxaysa. Waxaa kaloo iyadana aan dareenay da'di awal ahayd 60 ay dadku u badnaayeen, inay hadda ay soo degatay oo ay tahay isku jir, weli misana ay u badan tahay dadka dhallinyarada ah. Waxaan kaloo iyadana aragnay isla 36-daas qof bukaan maanta hadda noo yimid, 26 ka mid ah waxay ahaayeen gabdho. Marka iyadana waa trendi kale oo muhiim ah. Waxyaabaha yaabka leh ee xanuunku hadda la soo baxay waxaa ka mid ah calaamado muujinaya in qofka maskaxiyan uu wax u yeeli karo xanuunku. Maqalka qofka iyo nidaamyada neerfaha bini'aadamka ayay suurtagal tahay inuu waxyeeleeyo xanuunkani, sida uu sharaxayo Dr. Maxamed Xuseen Aadan. Waxyaaha kaloo aan dareenay waxaa ka mid ah xanuunku sidii isu muujinayay, markaan si fiican anagoo ku dhow ugu fiirsanay, sidii hore waa ka duwan yahay. Oo xataa waxaan dareen aragnay calaamado cusub oo awal aanaa wave hirkii hore aanaa ku arag, oo hadda aad moodid qofku inay ku jirto siduu wax u dareemayo baa aad u yar, siduu wax u sheeganayo ayaa aad u yar. Isagoo marka aad isleedahay qofku waa ku roon yahay baad arkaysaa, misana isagiyo ku dhaafay oo tii alla u timid. Waagi hore waxaan arki jiray qofku qandha aad u sarraysa, cabasho, yacni qofka shidooyinka haysta aad buu u sheegan jiray neefta inay dhibayso, inuu madax xanuun qeyra caadi ahayo. Qofka hadda waxaa moodaa xiriirintiisa
ولا حريري دت كيسة كله أنت يصير بنانك كا ويكوبان تا وحن كلو أيضا نقدر يعني على ما ذو أنا وقبل لو ذي هيرو هرمين أنا قارك ومرسلنا وح كم إذا لو قف كم إذا وح عارقنا منا مغلكي إنه آدو يا راضي منا لقيها مثل كم إذا وحبا ما كم مغلي يولي أيضا وعلى ما ذكر أصبوا أنا عارقنا مركا ديتا هدا عندي شيء يعني ذات كلو ذا يجي هل هو جادو وديتا كسر أيضا صدق اللي حلاس بكانه استالك قال كايو ما هذا العين وغالن كرو حي غدا حنون كذا صوته أو جود ما عن وحكو صار يسنتا تركوب كوادن صدني اللي حلاس قف وحن كرو رنتي هربع وصمينا إياه وبعض كرو عافمات كقعد صمينا إياه كل يجلس كله خاصة ضد كشقة بخانه ومركز صوحان وصان صوحان وصان سيس تال كانوا كله وأما بنت اللي عندها تواما هات الصومالي ودنه إن سداس أنا وأنا وفير سمي بخانه ضد أنت لوفير صدو حوجه أركين أيقون نلو ذا جان وحاجر أركتيو صوب حي أول شيء جيو إن دتك أقوب بدن هذا وكرد عيا أيد اللي يرد يهين هلك موجوده هوري حنون كا أي هلست أقوب بدن كتشر إن دتك وايل كا إعلان حنون هذا تبادل ليرادا سيدا معان كدي كرك يا وحيا به لمتك دكتور عبد الفتاح سلاد وكهول قال قيبته بخانه ذا كوفيد سقال يتوب أن لقوب حنانيو أي دل شروش شرح يا رين تاسي يعني ويف كان ووف كيس تحاد ويف كي كواد يوف كواد مركون سومري ويف كان حنقون يا ويف كيس تحاد وقدران ويف كان وح سامين كلي هاي دمان بلشدة عرور وايل دمر نجرة وأسمي هاي هل كويف في هراء ضد كوايل كأو دا إيش كأهولي برجع أوبن نانشري بس أي ويف كاني هذا وح سامين كلي يا عرورتي ضد كواينا يا دمان دل نجرة دي وأسمي يا سيب أدلي يا مركا ولي بحنو كان وح سيك قاني هذا ويف كانوا أسيب يا دمر كا هذا إن هيشترجع عن يعني لا توين كأه يعني ضد كأوبنا لوس سيحية ويف كانوا حأوبنا ين ضد دمر آه بيشي سديدات حتى بيشي سديدات وسنة كان لبعض كلباتين يكودا يعني ضد كل نص سيحية توتر كده وحجاريين لبعضن إيش لحقف بيجاريين لبعضن لحنا قف ضد كأوبنا وحي هاي يعني مركي أفرق فورج على جريبه أنت كلو حي هاي دمر مركا حتى بيشان سجالات وحال نص سيحية بيشان سجالات وحتى لحمر سمانتي ضد كل نص سيحية توتر كده وحي هاي يعني ثمان قف markii loo isku daro bishii sideedad oo 26 qof ahayd iyo bishan oo 10 qof ah waxay noqonaysaa bil iyo 6 bari gudahaad qaybtan isolation karatiilka isbitaalka weyn dadka loo soo saxay waxay gaarayaan 36 qof badidadka isbitaalka gobolka mudug loo jeefiyay muujinta saddexaad ee xanuunka COVID-19 waxay u badnaayeen kuwo u baahan in laga caawiyo naqaska iyadoo lagu rakibo oxygen-ta qaybta lagu baxnaanayo dadka la dhibaataysan xanuunka COVID-19 ayaa u shaqaysa si joogta ah iyagoo intii tabartooda hubo adeega bulshada balse waxaa aad ugu yar adeega oxygen-ta oo aan ku filayn bukaanada halkan yimaada Dr. Cabdifataax Salaad ayaa ka sheekeynaya sida qaybtani u shaqeyso bil iyo 6 bari gudaheed qaybtan isolation karatiilka isbitaalka weyn dadka loo soo saxay waxay gaarayaan 36 qof 36 qof badankood waxay u badan yihiin qof ilaa markii laga reebo badankood waxay u badan yihiin dad wada oxygen-ada oxygen wada baahan oxygen-ada laftigooda waxay yihiin baahi si gooni ah lagu rabo oxygen-ada ayaga waxay yihiin laba qaybood oxygen waxa jira korontada ku shaqeeya oo asagu available oo isbitaalka dhan walba laga helo sidoo kale oxygen waxa jira la yiraahdo cylinder kaas oo halkii haan yaani dadka lagu talagalay waa dadka critical-ka oxygen-kooda uu low yahay marka oxygen-adaasi yaani baahi weyn baa loo qabaa hadda saa aragteen dadka meesha jiifa badankood waxa ku xiran oxygen-ka cylinder-ka cylinder-kaasi yaani dadka patient-iga dad soo iibsan kara maan oxygen-adaasi marka kowaad waxaan ku baaqayaa bulshada insha Allah in dhanka oxygen-ka ka caawiyaan isbitaalka inkastoo xaalad halis badan deegaanka ku jiro bulshada waa kuwa wacyigoodu aad u hooseeyo waxayna u muuqdaan kuwa aan damba ka lahayn ama iska dhiga maraya jiritaanka xanuunka COVID-19 sida uu sheegay Dr. Maxamed Xuseen Aadan walaal saan waan daa arko wacyiga bulshada waxaan dareensanahay inay san waxa wadana ka lahayn arintaas aad u culus ween ognahay in ka badan 4 milyan 5 milyan qof ku sii dhow caalamka maxuu ahaa xanuunkani asbuuc kasta ku dhaca wuxuu waa asbuuc ciday
ilaa hadda uu gaaray in dadka ku dhacay markay ilaa weefkii uu horeeyay sanadkii 2020 bilowday in ku sii dhow 300 milyan oo qof. Marka bulshadeenu iyadoo telekoobkaas markii laga eego waxa moodaa in saldareenkiiba soo ku jirinba. Aad baan u xumahay hadalkaas inaan dhaho, laakiin dareenkii ma ku jiro. Maxaad garanaysaa? Waxaad garanaysaa dhaqankoodu siduu yahay, badanaaba say u badan yihiin maay xiraan maaskigii, badanaaba say u badan yihiin meelihii lagu talagalay bay meelihii meela muxuu ahaa ay ku jira muxuu ahaa ii sheegay baararkii makhaayadihii baawurtii la raacayay sidiiba weli waxaa isu jirta isu imaansho aad u badan. Dhinaca kale maxaan ognahay in hadda tirakoobkii u dambeeyay aan samaynay 36 qof majoritigoodu waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, waliba misana si gaara waxay u badan yihiin xaafadda Israac. Xaafadda Israac marka maxaa garanaysaa trendi waxa ka jira waa meel dadku ay socialize gareeyaan, waa meel ay service isku yimaadaan, baarar iyo hoteelle midaa waxaa isku yaaliin, kolba kulan badan baa jira. Dadkaas noo yimid oo isbitaalka soo saxday in ku dhow 36 in ku dhow waxay ka yimaadaan xaafadda Israac. Marka taas waxay ku cadaynaysaa si indirectly ah meelaha bulshadu ay ku hoonsan tahay oo hoteelada iyo baararka ku yaalla oo dadku isu imaan iyo shaah ka cabayaan inay tahay meelaha dadku isugu fidinayo. Guud ahaan Soomaaliya waxaa la diiwaan geliyay in xanuunka COVID-19 laga helay 17,947 ruux. Tiradan waa inta la diiwaan geliyay ee lagu xaqiijiyay baaris caafimaad, balse waxaa la tuhunsan yahay in toban jibaar tirada la diiwaan geliyay dadka badan xanuunka uu haleelay.